بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد. maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamijkii inoo socday taxanaha ahaa Talo, Tilmaan, Tusaale iyo Toosin qaybtii 23aad. waxaan kaga hadli doonaa arrimaha khilaafka ah ee hadda ka taagan dalka inta la soo afjaray haddana weli xamxamteedu ay sii socoto. waxa fiican inaynu wax walba marka aynu gelayno waxa inaga muuqda degdeg. bulshadeenu intay degdegto ayay marka dambana qaladkeeda aragtaa. haddana qaladkii laftiisii baa lagu noqdaa dhowr jeer lagu noqdo. waxaanad moodaa in mas-uuliyaddii qaranka oo dhan cid keliya uun qayladeeda iyo ceebteeda ay saaran tahay, oo ciddii kale ee mas-uuliyiinta ahayd ee xil qaran haysay ee shaqadeedu caddayd ee iyagoo ah mas-uul xadidan mas-uuliyaddiisu oo golayaashii aynu kala xadaynay ee golihii guurtida, golihii wakiilada oo baarlamaan isku ah oo ah sharci dejintii, golihii fulinta iyo golihii garsoorka, intii sidii loo kala soocay ay dadweynuhu ayna ilaa imaka wax aqoon ay u leeyihiin ayna jirin, ee meel keliya uun dhaliishoodu iyo dagaalkoodu iyo ceebka sheegoodu iyo la xisaabtankeedu meel keliya ku taagan yahay. taasoo macnaheedu tahay dee haddii meel keliya ay tahay hoggaanka qaranku, inaynu markaasi aad moodo dariiqii kelitaliska ayaynugu raagay uun inaynu qaadanay, laakiin kaasi aanu jirin aynu ogaano in hay-adaha dowladuhu mid waliba ay leedahay mas-uuliyadda xadidan oo ah inuu qofka dee mas-uulkii lagula xisaabtamo taa u hayo. anuu dhaadhaco hawshaan jecelahay inaan ka hadlo ee ah maalintii commissionka uu ku dhawaaqay in doorashadu maalintaa heblaayo dhacayso. runtii waxaa ka muuqatay degdeg iyo iyaga oo ka booday doorka ay ku leedahay guurtidu arrinka. waxa weeye haddii la leeyahay sharcigeenu wuxuu leeyahay dastuurkeenu guurtidu iyada kororsiimada xilka madaxtooyada iyo xilka wakiilada iyo intaba hay-adahaasi haddii doorasho ay noo qabsoomi weyda hay-adaha doorashada ku yimaada waxaa kororsiimada awood loo siiyey golaha guurtida. dee markay leeyihiin bisha June 2016 ayay doorasho dhacaysa, isla markaana ay ognahay inuu xilku dowladda kaga eegyahay maxaanku idhahdaa dee maalintii la doortay ay ahayd June 2010 oo ay tahay in la qabto sanadkan June 15. macnaheedu waxa weeye see u dhacaysaa miyaga xilkii kordhiyey oo muddadii u kordhiyey markaa xukuumadda. in haddaan loo kordhin doorashadii haddayna qabsumin xilkii waxa sii haynaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka madaxtooyadii. taas waxa ay caddaynaysaa inayna awood u lahayn inay iyagu u kordhiyaan xukuumadda, haddana sanad bay doorashadii dib u dhigaan. khilaafkaasi iyaga abuuray, laakiin waxa lagu bogsin lahaa waa maxay? haddii ay ka baaraan degaan waxay ahayd un iyaga iyo guurtida wada tashada, oo halkay keligood kaga dhawaaqayeen inay guurtida la tashadaan. inaan guurtidiiba ayaa xilka kordhinaysa, iyaguna maalinta doorashada ayay cayimayaan. labadoodii siday u wada shaqayn lahaayeen ayuu keligood iyagu ay go-aan soo saareen. kaanahu iyagu ay xukuumaddiina u kordhiyeen, tiina awood uma lahin bay leeyihiin oo aniguma kordhin karo, haddana doorashay dib u dhigaan. marka waxay ahayd waxaan dowladda had iyo jeer dimuquraadiyaddu waxay u baahan tahay way isku xidhaa dadka si aanu meel keliya talada uga goyn. isku xidhkii wada shaqayntii innagana way naga maqanto. hay-ad waliba waxay doonaysaa inay keligeed u dhaqaaqjicdo, mana suuro gelayso oo dimuquraadiyaddu waxay leedahay qoloba xad bay siisay. halkaasi ayay horta qaladku ka yimi. qalad labaad baa haddana dhacay. qaladka labaad ee dhacay waxa weeye haddana xisbiyadii intay isu yimaadeen ayay wax isla afgarteen. waxay isla afgarteen xisbiyadu waa tala bixin, laakiin maxay tahay inta aanay ku dhawaaqeen soo bisleeyaan golaha guurtida arrintii markii horeba ku dhawaaqay
dee inay la kaashadaan si waxa iyagoo soo bisleeyey oo wada jira saddexdii xisbiyo golihii guurtidii iyo xukuumaddii ay waxay go-aan wada qaataan waafiya oo aan cidina ka daba hadal way waxa weed moodaa midi ku taag in arrinka noqday oo guurtidina ay la soo taagantahay anaga sharci leh oo ayna eegaynin dareenkii bulshada iyo xisbiyada iyo xukuumadda iyo maxaan ku idhahdaa fikirka adduunku inaga qaadanayo wuxoo dhan se ay ahayd talagelis la-aanan laga talagelin kolkii hore iyo marlabaadkii oo ay ahayd inay guurtida la bisleeyo halkii lagaga dhawaaqayay muddo inan iyagu muddaysa siinayeen oo qoladii cadhoota muddaa la siinayo la sugaaya in la yidhaahdo war Saleemaan iyo guurtida aan siino muddo aan kasoo dhaadhicino fikirkan iyo waxyaalaha loo baahan yahay oo lasu wada yimaado oo go-aan markaasi bisil uu meesha kasoo baxo ayaa horta go-aanku ahaa waxa la isku hayaana waa muddo aad iyo aad u yar waxa muuqata inay qolona leedahay sharcigan ku taaganahay oo sharcigii baa sidaa yidhi qona leedahay maslaxad baa sidaa tidhi oo waxaanu isla garanay maslaxad aanu qaranka iyo ummadda iyo fikirka caalamka inoo haysta baan ku badbaadinayno wixiina wax maaragtay laysu keeni waayey ma ahayn muddada laga hadlaya muddo kooban weeye laakiin waxaa ka muuqda meel walba degdeg iyo tixgelin la-aan aan la tixgelinaynin dimuquraadiyaddii institutionskii ay qasab kaga dhigtay inay wada shaqeeyaan ayaa meesha aynu u baahannahay kolkaa waxaan arrinkaasi aan anugu arkaa saasaan u arkaa arrinkaasi wuxuu u baahan yahay bisayl buu u baahan yahay iyo naaqishaad dambe in dib laysugu noqdo laysu caqli celiyo waxa muddada aynu hadal haynaaba wax qiimo leh maaha December hadday doorashadu qabsoonto ama sida ay marka maaragtay xisbiyadu yidhaahdeen iyo April hadday qabsoonto waxa weeye kolley bil buu madaxweynuhu sii joogayaa doorashada dabadeed ma garanaysa ay dowladdu sii jiraysaa kolka waxa weeye January aakhirkeeda waxa la isku haynayaa